cash plus livestock program has played an important role in preserving the livelihoods of many pastoral communities. Rashan sources tie tie and tabac or not the boshay, add yad banan gum had the linen na, and Masrua at the mock him tie yo. Mercy of course of a day, Agir Rutada, the other, you have a banana called Banakutis and I a local message. Wahane, Gagar Novan of a Libatuki, I can coffee 90 a kaabadan kaalmada aan faaf ka helay waxay caawinaysaa si weyn waayo aniga dhulkii biyo baxay ku dhufatay meel laga shaqeeyay aniga noloshay ku xirnay dhulka beerihii oo biyo ka baxeen aan u haysanin abuur iyo dhaqaale aan ku soo gadano farxad ayay noo tahay beeraha tii biyo ku hirdheed hadda la furdhino waxa makiinta ay furdhino haysa rajadeeda mustaqbalka waxay tahay abuurkan liisii markaan beerto waxaan rajaynaa nolosheyda inay isbedeli doonto iyo midda familkayga.